madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaaj ayaa maanta waraqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dowladda maraykanka usoo magacaawday soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda maraykanka usoo magacaawday soomaaliya ayaa waxa uu fariisimo ku yeelan doonaa sida ay maraykanku qorsheynayaan xalane oo ay ammaan ahaan doorteen. Dowladda maraykanka ee soomaaliya safaaradda ku leh ayaa waxa ay sii xoojinaysaa xiriirka labada dal ee maraykanka iyo sidoo kale soomaaliya. Dowladda soomaaliya ayaa xiriiro kala duwan lala dalal kale duwan ee ku yaala caalamka. Wadahadal ayay yeesheen fara badan oo ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Ameerika, iyo Soomaaliya barisamaadkii sidii la isku ahaan jiray. Kadib dowladda Maraykankana waxay cabirtay muhiimadda ay u leedahay inay xiriirka Soomaaliya soo celiso. Ay usoo magacaawday ambaasador aada u yaqaana regionkan muddo dheerna kasoo shaqeeyey oo hoygiisana uu ahaan doono Xamar. Waxaa kaloo la socday safiirka madaxa hay-adda USAID oo hay-adda kaalmada ee dowladda Maraykanka, oo isagana markii ugu horreysay 30 sano Xamar u noqon doona saldhig si loo dardargeliyo mashaariicda ay rabto dowladda Maraykanka inay ka fuliso waddanka Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba dowladda Maraykanka waxay qayb ka qaadataa sugidda amniga waddanka, naga taageerta xagga amniga. Waxay kaloo dowladda siisaa taageero dhaqaale iyo taageero mashaariic la fulin doono oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada, xagga dowlad wanaagga, doorashooyinka, iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dhallinyarada, waxaasoo dhan loogu talagalay. Waxay kale bogaadiyeen horumarka Soomaaliya ay samaysay, ay ka samaysay xagga nabadda gobolka Geeska Afrika, siyaasadda arrimaha dibadda, dib u soo noqoshada dowladnimada Soomaaliya, iyo horusocodka weyn oo lagu talagalay dhinaca dhaqaalaha aan ka sameynay, iyo kabashada deyn cafiska aan ku soconno, iyo in Soomaaliya ay hadda la dagaalanka ay muujisay xagga arrimaha musuqmaasuqa iyo dowlad wanaagga Soomaaliya ay samaysay. Safiirka iyo wafdiga la socday waxay aada u bogaadiyeen Soomaaliya doorka ay ka ciyaarayso si soo dhawaanshaha iyo isu furnaanshaha dhaqaalaha ee gobolka, nabadaynta gobolka, xiriirka Eritrea iyo Ethiopia, xiriirka Eritrea iyo Djibouti, iyo doorka Soomaaliya ka ciyaartay, iyo inay Soomaaliya taagan tahay booska ugu fiican ama meesha ugu fiican si looga faa'iidaysto daruurta cusub ee ka abuuratay Geeska Afrika. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadley ayaa sanadkii 2016 waxa uu warqadaha aqoonsiga safaaradda Maraykanka ee xalan uga gudoomay safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya. Shariif Yuusuf Cali, Sab TV, magaalada Muqdisho.